berita waxa ka socota doorasho loo soo maray si la leeyahay insha Allah waxa noqon doonta doorashada cadaado lagu doortay baasto mid kala doonanaya waa ki baasto sameeyo cadaado keenay kan ku xigaana waa ki qaabilay oo maxaa haashay marka taagnaa meesha gacalna waa ki kale joogay kama duwanaan doonto mana ka duwanaanayso tii baasto oo la doono weligood waa taqaanaa dowladda federaalku inay dowladda dowlad ka kalfisa waa caadi waa caadada weeye annaga dowlad baan nahay madaxweyne waa jooga baarlamaanka waa jooga cid wale waa joogta ma aha inay dad soo qaadaan oo xamar ka soo daadgureeyaan waxruud xaafisooda ka shaqaysa oo yidhaahdaan xildhibaanaad tihiin haddana ninkaan doorta walwaligiin ma maqasheen ilaah baan ku dhaashay dadka waa la siiyaa gacan haddii la rabo ha la siiyo hoosa loo siiyo laakiin dowladdu waxay wadataa xildhibaanadan waxay wadataa madaxweynahan macnaheedu waa maxay waxyaalaha qaarkood wax loo dulqaadan karo maaha wax la dhegaysan karo maaha wax la akhrisan karo maaha dowladdu hebel bay wadataa hebel waa in la doortaa xildhibaanada waa inaan yeeshaa madaxweynaha waa inaan yeeshaa alor dadkana maadigaa leh waa dhibaato weeye waxaan odhan lahaa dowladda federaalka arrimahaas haddaysan ka waantoobin way ku qoyoobaysaa kuraasta ay fadhiyaan bay ku noqonaysaa inay laftoodu khatar ku galaan waxaa kaloo xigaa waxaan idiin sheegaya adduunku sharci buu kala socdaa galmudug sharci bay leedahay dastuur bay leedahay dowladda federaalka dastuur bay leedahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulliba dastuurkaasi ku joogaa ikhwaanayaalow ninkii dastuur sharcigii iyo dastuurkii lagu doortay ninkii ku tunta oo tuuraa asagu ma haysanayaa meeshaad u malaynaysa waa maya hadduu asagu diido sharcigii lagu doortay cid ku ixtiraamaysaa ma jirto farmaajo madaxweyne maaha ra-iisul wasaare maaha ra-iisul wasaare hadday sharciga diidaa intaasay ku yihiin waxaan u baahannahay inay faraha nooga qaadaan gobolkayga annaga iyo ahlu sunna waljamaaca annagaa heshiinay annagaa shalay isku tagnay berina annagaa isku tagayn odayaasheedii ikhyaarteedii dhallinyaradeedii baarlamaankeegii wasiiradeedii kulli waa joogna annagaa heshiinayna annagaa isku tegayna annagaa wax ayaga samaysanayna allahooda duba leeyahay faraha naga qaaday waxay doortaan oo caawa anaale anaale la yidhahdaa ma jirto hore bay u dhacday nimanka xildhibaanadae sanitarada oo hadda dhooban dhuu samareen waa kuwii cadaaday inta yimid boobay kuraasta in badan oo ka midi haddana waxay rabaan inay kuraasta soo socoto 2022 ka boobaan warmaba gaaraysaan adinkii madaxdiinnuba haddii aynaan nidaamka ilaalin iyo sharciga ummaddu waa idin ka hor imaanaysaa waa laydinku kacahayaa xamar ayaa maanta taad ogtihiin waxa ka jira asagaa kacsan xamar baynaan ka badbaadayn haddaynaan gobollada ka badbaadayn haddaad gobollada ka badbaadaan xamar baynaan wallaahi ka badbaadayn mana shaqaynayso sida ay ku socdaan wax shaqaynaya maaha daraad kaamerooyinkii jidadka lagu xiray oo ay ku baxday malaayiin dollar dhowr saacadood baa shabaab ku burburiyay kulligood xataa kii madaxtooyada horteeda ku xiranaa waa jabiyeen ayadoo loo jeedo barqadii 3 saaca subaxna way jabiyeen war ilaahay baan idin ku dhaarshay ciidamadii la rabay inay ilaaliyaan kulligood dhuusamareebay joogaan ya magaalada dhuusamareeb la yidhaahdo waxaa jooga ugu yaraan 4,000 oo ciidana populationka ku noolee 5,000-7,000 kama badna marka waxa weeye halkii qof oo jooga dhuusamareeb askari baa ku aaday inuu ilaaliyo tanuu ma ilaalin doonaa mase wixii daraad raadiyaasha ka socday baa rumoobi doonaa aniga ma garanayo ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dhibaata meesha aysan ka dhicin haddii ay ka dhacdaan ay noqoto kuwa dhibka wada inay ku dhacday aysan dadka masaakiinta sababsan waxaa la yaab leh oo mucjiso ah wasiirka arrimaha gudaha aniga markii lalahaa waxaad ku wareejisay xilkuma wareejinaan wasiirka arrimaha gudaha waxaan siiyey wakaalad magaceeda wax taqaaniin marka wakaaladda haddii qofku wixii aad u wakiilatay xumeeyo dee waxaad ku khasban tahay inaad kala soo laabatid caawa qarafaan iyo wuxuu la fadhiyaa dhuusamareeb waa baadil waxa uu dhisay waa baadil caawa wuxuu ku soo qoray
maartay facebook aan daayta ku arkay waxa weey wuxuu yiri aniga waxa barito waxaan doonaynaa madaxweyne cusub madaxweynihii hore iyo dad kalena waxaan ka rajaynayaa inuu la heshiiyo bal yaa u dirsaday doorashada cid u dirsatay ma jirto afar bilood ka hor baan kala laabtay wakaaladan siiyey wax allaaliya wixii ka dambeeyey saacaddaas wuxuu qabtana waa baadil dadkuna waa ogyahay ummaddu waa ogtahay beesha caalamkuna waa ogtahay waa nin weyn waa ninkii inta raadiya ee t v-ga hor istaagan yidhi waa khiyaameynin waxaan uga jeednaa inaan magaalada ku galno been baan u sheegay warin weyn hadduu been sheego inuu iska tagaa wanaagsan waa ceeb waxyaalaha qaarkood marka waxaan leeyahay walaalkay uu ka asluubaysa waxyaalaha qaarkood berrinta waxaad soo saartaana waa baadil mana shaqayn doonaan insha allah dadka yaan maaragtay lagu wacyigelin waxyaala khalada hadda sheekh ibraahim miduu sheegayay waa la mudaaharaadaya waa cali iyo intaka xooti la soo kacay ma shaqaynayso reer galmudug way yaqaanin waxay samaynayaan